iyadoo xaaladda abaarta dalka ka taagan marba marka ka dambaysa ay ka sii dareyso gaar ahaan abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa waxa maanta deegaanka Ceelbuhu ee koonfurta gobolka Baran gaaray gudida heer qaran ee taakulaynta abaaraha oo ay weheliinayaan gudiyada gobolada Sanaag iyo Baran waxana halkaasii ay kula kulmeen markii ay gaareen dad ka soo hayaamay deegaanada bariga Budlaan oo awalkoodii hore ka tagay gobolka Sanaag haatan dib ugu soo laabtay deegaanadaasi oo roobabkii gugu ka horeen toddobaad kela soo dhaafay dadkan reer guuraaga ayaa waxa soo daabulaya baabuurta xamuulka iyadoo inta ay jidka ku soo jiraan hadhaaga xoolihii abaarta ka badbaadayna ay barkood jidka ku soo dhimanayaan inta ay soo socdaan waxayna gudida uga warbixiyeen xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin een hayaanka hore aanu hayaanay wuxuu hayaan niyadsan oo doog lagu hayaansan yahay oo nin waliba naawulan yahay oo naawulkiisu uu yahay dooga jarsi xoolaha baabuurta weesh aad bay maaragtay waxa weyn niyad u haysay xoolahanu xuluna niyad bay hayeen ummadda xoolaha rartay niyad bay haysay intaa kabacdi doojii waa la laastay gadaal markii doojii uu laastay masaafada loo soconayaana waa 680 kilomitir badda hindiya dhinaceeda weeye waxaa dhacday inay waqtigan hadda aynu xaadirka nahay aynu bilahan la marayo ay bilaabatay waxa weeye jaliil taasoo toostaranaysa meesha xeelaha inaan lagu noolaan haysa dadka markii hore baabuur baa geysay markii dambena dabeeruu ku firday oo ninba dalow ka dhacay dalowgii uu ka dhacay bay ku qabsatay markaasuu taliya taagba waado gacanta taag baabuurtii waa ugu dhaadhici kari weyd oo waxay noqotay in gacanta lasoo qabto oo ama dad u gurmado ama haddee alla idankeeda leeyahay dee baabuurku meel daran kala dhaco taagannahay waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sanaag Ceelbuhu baa la yidhaahdaa waxaa isugu soo guuray afar gobol afartaa gobol awarna bari bay aadeen haddana naq yar oo kooban baa ka da'ay naqaasay isugu soo guureen goboladaasi waxaa weeye Togdheer Sanaag meesha la yidhaahdo Lascaanood dhexdaa gobol in la taakulayo oo la soo gaadho hadda waxaa la taagan yahay koobta aynu wada dareerno gurigaan aynu wada galno dadkaas dhibaatooyin fara badan baa soo wajahay dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dadkii markii hore way sii hayaameen haddana way soo hayaameen gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay sheekh cawil faatax oo ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale guddoomiyaasha gurmadka abaaraha ee gobollada Baran iyo Sanaag waxayna sheegeen in xaaladda adag ee ku habsatay dadkii u guuray deegaanada Budlaan ay haatan u baahan yihiin gurmad dib loogu soo celinayo deegaanadii ay ka guureen dadkii lagaga yimi dhinaca bari dadkii markii hore aaday waxaa jira dad awoodi kari waaye inay soo noqdaan oo ay soo guuraan meeshiina xaaladeedu way xumaatay cimiladeedu way isbedeshay dhul xeeba bay u badneyd ama xeeb ku dhow cimiladii way isbedeshay xoolihii waa ku noolaan kari waayeen dadkiina waa ku noolaan kari waayey dadkaasi marka waxay aad ugu baahi qabaan in la soo saaro oo laga soo raro meesha wixii roob baa helay runtii ilaahay maxaadii waa lagu maxiinsaday dadku biyo iyo walow lagu soo buuqay oo dad badan isugu yimaadeen biyo iyo yani geedo ka waxba waa laga helay laakiin runtii waxa kala batay yani inta roobku helay iyo ummadda ku soo guurtay dadkii bari u hayaamay ee la ogaa ayaa dad badan oo ka mid ah yimaadeen in badan oo ka midna ay harsan tahay dadkaas soo hayaamaya kumanaan qoys ayaa soo hayaamaya oo isugu jira saddex qaybood qayb halkoodii ku neg oo guuri kar weyday iyo qayb jidka soo socota oo biyo iyo baad u baahan oo qaarkood laga soo sheegayay inay markaasi xaaladooda xun tahay iyo qayb timi oo halkan timi waxay u baahan yihiin dadkaasi kow in loo gurmado oo lasoo raro laysna kaashado dhammaan sheeg iyo dowlad iyo ganacsato layskaashado iyo guddiba si aan masiibo intaa ka badani aanayn ugu iman ilaahay naga haye waa xaalad aan laga sheekayn karin waxay dadkan halkan isugu yimin u baahan yihiin runtii in lala soo gaaro baadiyo biyo caawo degdega ummadda aanu aragnay jawaab degdega magaaladan keliya waxaa imanaya in ka badan 40 ilaa 60 baabuur baa soo gelaya maalintii cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergabo